kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaan ugu xidhan barnaamijyada xiisaha badan leh. Waa mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal oo caddeeyey in fannaanka lagu magacaabo Mursal Muuse uu gacantiisa isku dili gaadhay ama isku dayay inuu isdilaba qudhaba isdhaafiyo, balse nasiib wanaag laga soo gaadho layska badbaadiyey oo lagu qanciyey inaan isdilin. Ninkan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay sababta ugu weyn ee Mursal Muuse uu isu dilayey inay ahayd markii fannaanka kale Nimcaan Hillaac uu ka tegay waddanka Maraykanka oo xaaskiisii oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dacwad dheero ay gashay kadib ay ku guulaysatay inay Nimcaan Hillaac ka dejiso waddanka Maraykanka. Waa sababta ugu weyn isu dilayey fannaanka Mursal Muuse ayaa waxa uu ka cadhooday, ayuu yidhi Hodan Cabdiraxmaan oo aan haysan baasaboorka weyn, baasaboorka waddanka Maraykanka, balse haysata kaar yar kuna tuusha kuna soo noqota oo aan awood u lahayn inay qaato, iyo Nimcaan Hillaac oo muddo yar lagu qaaday. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Mursal Muuse ayaa ka cadhooday arrimahaas oo isbarkan oo aadna uga murugooday, waana sababta isugu dayay inuu isdilo. Haddaba bal hal daqiiqaan in dhegdhegaysiiyo ninkan ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wararka uu sheegayaba idinka ayaa dhegaysan doonee dhegihiina u sii daaya. Marka waxaan doonayaa, Mursal Muuse way dhoofin kari weyday inanteenii muxuu ahaa Hodan Cabdiraxmaan inaan la yidhaahdo oo ka soo jeeda qabiilka Basanaya. Qabiilka Basanaya waa qabiil yar weeyaan oo gedabursiga ugu yar marka la yidhaahdo xagga qabiilada. Marka waxaan doonayay waxay soo gaadhay warar Hargeysa nanaga soo diray qaybta Messenger-ka laygu soo diray, Mursal Muuse oo damcay inuu isdilo, laakiin markii dambe laga gaaray inuu isdilo doonayay wuxuu isku dili waayey. Waxaad u fiirsateen beesha Isaaq ama dadka Isaaqa la yidhaahdo xidigaha geeska dadka ku jira, Isaaq wuu badan yahay. Nin Isaaqa oo Maraykan ka degay weligeed lama arag, oo fanaan oo intuu duulay Hargeysa ka duulay Maraykan ka degay lama arag. U fiirsada Nimcaan Hillaac isagoona xilahayn gadabuursigu way qaadi kari waayeen, macalin Ingiriiskay keeni kari waayeen, iska daa wax kale, waaba Maraykan u tagee gadabuursigo isku tagay ayaa keeni kari waayeen Ingiriiska. Waka darkaysa inuu ku qaybgali doonay gadabuursigu waxay dhiganayeen. Marka waxaan doonayaa inaan waxoogaa inin sheega Mursal Muuse waxa uu ku sugan yahay hadda. Mursal Muuse wuxuu damcay inuu isdilo, iskula dilo markuu arkay ninkii Nimcaan Hillaac oo kasoo dhex hadlay Columbus, Ohio. Wallaahi inaan been sheegay Columbus, Ohio, Nimcaan Hillaac inta badan Nimcaan Hillaac. Sidoo kale ninkan ka soo jeeda gobolka Awdal waxa uu isbarbardhigay heesaha ay qaadaan Nimcaan Hillaac iyo Mursal Muuse. Waxaanu sheegay in heesaha Mursal Muuse ay saddex jibaar ka badan yihiin heesaha uu qaada Nimcaan Hillaac oo weliba ay ka taya wanaagsan yihiin. Haddana marka labada fannaan aad eegto, fannaanka Nimcaan Hillaac ayaa guulo waaweyn ka gaadhay fankiisa iyo suugaantiisa, halka Mursal Muusena heesihiisa iyo fankiisa iyo suugaantiisu ay hoos isu socdaan oo weliba guuldarro hor leh u gaadhayo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo ku sababeeyey guuldarrada fanka iyo suugaanta uu ka gaadhay Mursal Muuse inay sabab u tahay inuu calanka Soomaaliland sito waa midda koowaad, iyo inuu beesha Isaaq naaskeeda nuugo waa midda labaad, iyo in Mursal Muuse laga xaas wanaagsan yahay oo Nimcaan Hillaac ka xaas wanaagsan yahay, isagoo sheegay in Nimcaan Hillaac uu qabo gabadh ka soo jeeda Daraawiish oo gobolka Sool oo weliba ay kaxaysay oo ka rogtay waddanka Maraykanka, halka Hodan Cabdiraxmaanna ay kaxayn kari weyday ninkeedii oo weliba inay kaxaysay iska daayay iyadiiba aanay baasaboorkii Maraykanka aanay haysan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, bal mar kale aan dib inigu celiyo ninkii reer Awdal
iyo hadallada uu ku hadlayo. Inaan waxoogaa idiin sheega Mursal Muuse waxa uu ku sugan yahay hadda. Mursal Muuse wuxuu damcay inuu isdilo iskula dilo markuu arkay ninkii macaan hilaac oo ka soo dhex hadlay Columbus, Ohio. Wallaahi inaan been idiin sheega Columbus, Ohio nimcaan hilaac inta badan nimcaan hilaac waxa weeyaan nin taageera dowladda Soomaaliya ama calanka Soomaaliya markasta la huyo. Laakiin Mursal Muuse calanka Soomaaliya uu nacaa oo uu gubay waxaad arkayseen Hargeysa dhexdeeda inuu ku gubay calanka Soomaaliya inuu iska naco Soomaaliya wax la yidhaahdo. Mursal Muuse hadaba labadooda fankooga u fiirsada, Mursal Muuse iyo nimcaan hilaac labada fankooga waxa khatarsan ama la odhan karaa waxa heesa badan. Mursal Muuse heesa badan, laakiin uu ka liitaa, wuxuu uga liitaa. Mursal Muuse wuxuu og joogaa ama uu ag fadhiyaa beesha Isaaq buu naasa ka nuugayaa, uu ag fadhiyaa waa walaalahood oo sababtoo gabadh buu ka qabay uu ka guursaday. Isaaq waa dad goba weeyaan, marka xaqiiqada laga hadlo waa dad nasaba weeyaan, way ku nooleysiinayaan wayna ku dilayaan, dadkaas waxay ku fiican yihiin. Marka hadaba beesha Isaaq ma ogolo qof calankooga naca inuu kula noolaado magaaladooda. Nimcaan hilaac hadaba markaa filim sidoo kale ninkan ka soo jeeda gobolka Awdal waxa uu mar kale isbarbardhigay Alfanaan Suldaan Seeraar iyo Alfanaan Mursal Muuse, isagoo sheegay labadan fannaan marka la isbarbardhigo nolosha ay ku soo kala koreen inaanay isu dhoweyn. Suldaan Seeraar waxa uu ku soo koray buu nolol adag oo faqriya oo baadiye ah, halka Mursal Muusena uu ku soo koray nolol aad u wanaagsan. Sidoo kale labadan fannaan xagga heesaha waxaa horumar ka gaadhay oo weliba ku wanaagsanaa Mursal Muuse, halka Suldaan Seeraarna la keenay qaaradda Yurub, isagoo weliba sheegay dadkii faraha badnaa ee Suldaan Seeraar ku soo dhoweynayay Sweden, Norway, Finland dhammaantoodba inay ahaayeen beesha ogaadeen balse Soomaali kaleba aanay u iman. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale ninkan gobolka Awdal ka soo jeeda waxa uu gebi ahaanba sheegay in khatra silimo nafsigeedii uu ku dhacay Mursal Muuse, waana sababta fankiisi iyo suugaantiisu uu dibudhac weyn ugu yimi oo uu ciidda u hasmaray. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Bal mar kale aan dib ugu noqdo ninka reer Awdal iyo hadallada uu ku hadlayo, ila soo dhegaysta. Rasuulkiina garanaysa ninkaa ka gaadha wyfor Mursal Muuse u fiirsada, Yurub ma imen oo showka ma qaben. Waad arkayseen wiilkii yaraayee ogaadeen kasoo jeeda daarood ee cagdheer uu yimid ookaa Yurub meelaysanaya, waa nin daarood oo kasoo jeeda Baashi. Ninkaasi halow, salaamu calaykum. Walaal yartug lifean ku jiraa. Kuma iloobin walaal, kuma iloobin. Marka inta badan u fiirsada ninkaasi waa cagdheer, ogaadeen buu kasoo jeeda. Ogaadeen waad ogtihiin maanta isagoo Mursal Muuse ka horreeyey ayuu Yurub oo dhan soo maray. Waad arkayseen ogaadeenku dad gaajoonaya maa, inkasta iska yihiin dad iminka ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar waa qof ku soo koray, nolol xun ku soo koray oo waa la odhan karaa sababtoo jarmalka wixii kaga dhacay, magaalooyin kale wixii kaga dhacay way bahdileen. Laakiin ogaadeenku magaalooyinku ku badnaa sida Finland, Sweden, muxuu ahaa bahashii Norway, si fiican buu lacagta uga taabtay. Mursal Muuse fanaanimada inantii khadra silimo ayuu guursaday ayaa inkaartuba kaga dhacday. Wallaahi inaanan been ku sheegin, fankiisii u fiirso, fankiisii uu lumay kow, waxaa kaloo lumay warqadaydi gebagebadii. Ninkan ka soo jeeda gobolka Awdal waxa uu diray fariin badbaado ah oo uu ku badbaadinayo Mursal Muuse, isagoo ugu baaqay inuu Yurub iyo Ameerika iska mar u tegi doono balse naftiisa aanu galaafan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Balse intaanay kala bixin, hadallada u dambeeya iyo fariinta uu dirayo Mursal Muuse ninkan reer Awdal, waxaan inaga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa in haddii YouTube-ka ku cusub tihiin aad subscribe saartaan, haddii hore aad nala jeegtana aad ayaad ugu mahadsan tahay, balse muuqaalkan sii sheergaree oo gaarsii bulshada Soomaaliyeed kale. Aan idii kala baxo ninka gobolka Awdal ka soo jeeda iyo fariinta u dambeysa uu diray
iyo waliba talooyinka u soo jeedinayna mursal muuse ila dhegaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mursal muuse, waxaan leeyahay walaal haystirin, ma fiicna dilitaankuna nin muslimaa tahay, waxaase haday runtahay walaal haystirin. Waad tegi doontaa Yurub, waad ka soo haysi doontaa lacag, waad soo qaadan doontaa Maraykan, waad tegi doontaa. Marka inta badan Mursal Muuse, waxaan leeyahay waa walaalkiin walaalayaal, kuma faraxsanid dilkiisa, laakiin waxyaabaha uu ku dhawaaqay waa waxyaabo dadka ku noqonaya fajaciyaya. Nimcaan hilaac u fiirsada walaalayaal, maanta Columbus Ohio jooga 13 wuxuu ka qabanayaa magaalooyinka dhan buu ku wareegaya, Yurubna waad ogeydeen lacagta uu ka qaatay.